dowladda Britaanya ayaa sheegtay in toddobaadka soo socda ay yurub ka bilaabi doonto dadaalo isugu jira dhinacyada diblomaasiyadda iyo milatariga xilli ay sii kordhiso xiisadda u dhaxaysa Ukrain iyo Ruushka. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu laba laabo tirada ciidamadiisa NATO ee ku sugan bariga Yurub. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay inuu booqan doono bariga Yurub toddobaadkan, waxaana uu sheegay in UK aysan u dulqaadan doonin dhaqdhaqaaqyada xasilloon darada ee Ruushku wado. Mar walba waan garab istaagi doonaa xulafada yada NATO, ayaa yidhi Boris. Waxaanu intaa ku daray, haddii madaxweyne Putin uu doorto waddadii ku daato iyo burbur, waxay ku noqon doontaa musiibo soo wajahda Yurub. Ukrain waa inay xor u noqotaa inay doorato mustaqbalkeeda. Waxaan ku amray ciidamadeena qalabka sida inay isu diyaariyaan in la geeyay Yurub oo dhan toddobaadka soo socda, si aan u xaqiijino inaan awoodno inaan ka taageero xulafada yada NATO ee dhulka, badda iyo cirka, ayaa u yidhi Boris Johnson. Shafiici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.